fanaan waxa isku kacsa yani gacanta sulatiga baligulwasiniga la sheegay in yani arin ka dhaxay xurgufti fanaanadii hore oo qabay jiray qabar sugaani badaragsan kulli waxaan ku haynay permission in labada fanaan ee qabar sugaani yeen arinkooda ka bilaabay markii horeba sanad ka warhayay السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل من أحسن ملك سودان دعلك جوكتنا مركي تبتشين كنا مركي دكورة شيء نصاب بقطنا طيب هاي سبسكرايب لايك شير كومنتي واتكم هاد سديك بداشين يكتب بريتان كنا مركي انت هالجيم دعوة وحين كان لنا موضوع كسابسون موضوع يعني فن كون كسابسون لكن حق سب يعني حاضر ما كمروا تلاقي صوت رأي الله شيء and هرت هلاوينا ولا هن سبسكرايب سو سارتان لك يا رجال يسوي كلا شيء نمط كلا دمتنا لكم مغنا سبسكرايب سو سارتان أديت بدك مهسنتي واتكم مهسنتي تذكرين تمانا يعني وتكتان سبسكرايب سو سارتان واتكم مهسنتي aad iyo aad buu gumaystay markii tan lagii maado waxaan ka hadlaynaa muddo ku saabsan labada fanaan ee Khalid Messi iyo Qamar Sugani kulawada wad garabsan kan wax ka tirsan yahay kooxda digaag geeska kan wax ka tirsan yahay kooxda kale hoblada geega maala muji kooxadu ka tirsan yahay ee labada fanaan waxa la sheegay magaalada Hargeysa abinimada salaasada ee ku soo gudubnay in isku laayeen yacni isku qabsan gacan isku saareen yacni meel xaflad ka dhacay oo se la sheegay hotel Crown oo ka mid ah magaalada Hargeysa galbeedka magaalada Hargeysa intii garanaysaa kulan tirad isku fahmaysa ayaa wax lagu labada fanaan waxa isku kacsa yacni gacanta sulatiga baligulwasiniga la sheegay in yacni arin ka dhaxay xurgufti fanaanadii hore oo qabay jiray qabar sugaani badaragsan kulli waxaan ku haynay permission in labada fanaan ee qabar sugaani yeen arkooda ka bilaabay markii horeba sanad ka warhayay fanaanadii hore qabay jiray qabar sugaani ee badaragsan oo laga sheegay yani tuhun ah in uu yani uu weer shaki xagga yara markii ogtay qofka labada qof ee tekolays qaba tuhun kuska farbadanaya marka tuhun ah inuu badaragsan xageeda yani arin tuhun ah inuu markii hore xuquuqti doonaga adigu waqtigii 2019ka arrinkaas hore inuu la soconay in inkoo wax digaag geeska iyo dhamaan xurgufi ka dhaxaysay sibahan fanaanka Khalid Messi horena waxaan meel loo wadiyay in qor sugaani oo sheegay yani arka inuu isagu hor beenay laakiin war cusub kala ka soo baxay kulli Soomaalidu waxay inta badan sheegtaana waxan baa ka yimaada waxan baa ka soo baxaa markii horeysa information kan banana ka soo baxo en warbixinta hore inuu hayna waxa ahayd fanaanka qor sugaani 2017kii in ay fanaanada kursadeen yani badaragsan en arka iyo xogta isku gursadeen waxay ahayd awalankii horeba in fanaanka qamar sugaani lagu soo taro kooxda xidiga geeska oo laga mid dhiga kooxda xidiga geeska markii soo baxday heesisi horeysa ahayd maxay samad iyo dayxan ku qoray bulba xidigu heeni dhamaan waxa saa ku jirtay heesisi ahayd markii uu horeysa soo baxay ee yani heesaa soo qaaday heesisi ugu horeysa lagu bartay yani qaraxday ee muddo keer hal wiil ilaa labo mili ku gaadhay ahayd en waqtiga heesaa soo baxday waxa la isku dayay in fanaanka lagu soo taro kooxda xidiga geeska sababtii yani labada fanaan isku guuriyay en waxa la sheegay in ka dambeeyay kooxda xidiga geeska dhamaantood oo firmishka oo saxa oo si lagu sheegay en si kastaba ha noqoto ma aha markii ugu horeysay kala fanaan islaay iyo dad islaay iyo xibaasaasa in aynu social media ku soo gudbinayno in kale in waxaan jeclaysan lahaa youtubers far badan oo kale uga dambeeyaan kala information kan qaadanayo waan ogahay ka hadlaya waxaan jeclaysan lahaa walaalahayga kala warbixinta san u sheegney iseen u soo helay information ka cusub in iyaguna sidoo u sheegan bulshada inta kale ku xirnaan anagana wax nin u sii gaarsiyaan oo ugu sii gudbiyaan si kastaba ha noqoto waxa lagu tilmaami karaa kala dagaalka fanaanta magaalada Hargeysa iyo sibhangeyga Soomaalida ku soo badanay bariyuhu dambeeyay inaan ahay wax cusub en information waa information saxa kulli wada xiriir kartaa wala weydiin karaa labada fanaan dhamaantood inta contactigooda haysan wala hadli kartaa maybe oo taas wax u banaa weeyii en kulli talahan waxaan soo jeedin la fanaanta iyaguna dadka iska xigsitaan oo iyagu markasta soo dhaweystaan oo iyagu markasta subscribe istaagaan oo iyagu markasta ay walaal yihiin laakiin Soomaalidu waxa kuma hamaada aurora wadiin gabadha wada mid ka ma lixda kulli nin xaaskiisa hore u tuhmaya yaani waxa u maleynaya inaanu waxba yareysan baan deewis ka doognay nin yaani ku tuhmaya gabadha hore ku tuhmaya inaad ka dambaysay kala tagoodii qalaalasooda kulli waxba ku yareysan maayo oo wax taasna inagu cusub maaha si kastaba noqoto kulli qabar sugaani waxaan ka warhaynaa inuu gabar kale imka gursaday isla sheegay bisha Febraayo inuu waras kisi yahay oo wareeskiisa qabsami doono oo ka dhacday magaalada Hargeysa en kulay en marka talahan waxaan soo jeedinaa fanaaniinta Soomaaliyeed dhamaantood in isku duubnaadaan youtubers ka Soomaaliyeed isku duubnaadaan wariyayaashu isku duubnaadaan en siyaasiyiintu isku duubnaadaan cid kasta isku muhiimad isku duubnaato raanti wax aad iyo aad wanaagsan weeye en aad iyo aad badmaas inta markii soo dhinada aad joogtaan markii hore soo booqatay aday tahay en aniga la wada subscribe like share comment inaad wadaagtaan asxaabtiina information badan oo yaani source la oo meel laga soo qaadanayo insha Allah Abdullahi Karim saxa halkan waad ku wadaagi doonaa hadii la hayn gaarsiin insha Allah Abdullahi Karim en
afiifta koowaad dhiganayaan waxay tahay kulay arag YouTube galaya YouTubers kala far badan oo lagu xirnaa weeyeen naga dambayn doona Sharaf Abdullahi Karim in ay saxda saamiga informishku yahay oo kulay dad baahmanka dadka soo busbuusi doona soo dilacayn doona waxaan jaalaysan lahaa sida saxda informishka saxda si wax jiraan in aad u qaadataan oo ugu gusan bulshada inta lagu xirnaa waa mar loo odan ku celinayo aad iyo aad bad mahadsanid markii tan waxa la leeyahay karam kulkina ha